وحاربا إنا بوخذو أمو أهدو لبضنين مساكين تأها لبضها سنين داد بضنا فكرة داد بضن إيشي like فميلا أهدان أصحابا أهدان فكرة دا إنت بضن لإيشي وحي أهد لبضنين ما أهان داد مساكين إيه وداد سيردون إيه أصحاب تخار أيا إدهين رقاس هاد دا عدين أما إيه دا عد كتاحي أما إيه هوملسن مضى دا عد إيه كتاحي درمجيف نمضى يعني هاوين ماشي أهد هاد دا هاوين ماشي أوكسو أركتت داد كاس إيه داد مساكين أو هوملس إيه وي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا جايس يوتيوب جانال كان قد داونيسي وعمير بيك فاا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 
Ramadan. Yeah guys, so do that. Please channel kada ku cusubta subscribe no sar. Adi adu ma santahay. Isku soo noqdo wanaagsan. En saacadu waa 9 saac haweenimo ama 3 di haweenimo ama 3 haweenimo 3 AM waa qof walba sidoo u yagaano. Saawada jidin laamiga waa cidlo wadooyinka dhan waa cidlo. Dhismaha ka socda hata dhismooyin ayaa ka socda. Ya laamiyo dhan waa cidlo. En guys, muqaalkeena caawu wuxuu ku saabsan yahay waxa raba ina booqdo ama uu aado labada nin ee masakiinta aha. En labadaas nin dad badan fikrado badan iga sheegay like qof walba family ahaadaan asxaab ahaadaan. En fikrada inta badan la ii sheegay waxay ahayd labadaan nin ma ahan dad masakiin ah, waa dad sirdoon ah, waa dadka intooda badan waxay ii soo koreen. En asxaabta qaar ayaa waxay dhahayn raggaas haddee daacad yihiin ama ee daacad ka tahay ama ee homelessnimada daacad ee ka tahay derbi jiifnimada, yacni haween meesha aad haddaa haween meesha aad kusoo aragtid dadkaas dad masaakiin oo homeless ee way. En hadda waqtigu waa 9 saac haweennimo ama 3 haweennimo. En almost subaxii u sii socotaabo waxaa jooga goobta aa raggaas ku arkay meel u dhow. Insha allah haddaa raggaas uu aadi doonaa fikradihii dadka iyaga sheegeen ayaa rabaa inaa soo rumaysto. Haddaa lacala aa kusoo arka meeshaan en ayse ii sheegeen waxay dhahayn haween imaana meeshaana joognaa meeshaana seexanaayeen. So you stay here, you sleep here? Yes my friend, come on man. Yes, waxaa fiirin doonaa inay meeshaan jiifaan ama ay joogaan. En haddaa halkan oo kusoo arko asxaab badan waxay ii sheegeen waa beentooda. Asxaab badan oo ii sheegaysay in raggan ee rag masaakiin ah ay yihiin rag sirdoon ah ama rag dhar cad ah ama rag yacni dad badan ay dhahayn yaa caabinan caabinan raggan waa rag saas ah, raggan waa rag saan ah, dhibaato ku imaan karo kana ku imaan karo. En hadalka ma sii badinay meel aa goobtan ka fogeynay joogaan ama aa ku ogaa. En waa aadi doonaa. Let's go guys, let's go. Hotel Avenue. Marka guys, laamiga saa uwada jeedin, laamigaan waa cidlo. Yaa, laamiga marka cidlo yaa saan Soomaali anaga banuuni ku dhiili jirna. Inaa banuuni aa soo qaadan, salax ku dhiili. Laa meesha iftiin waaye, mugdi aa umaleeyay. Mugdi aa umaleeyay guys, laakiin iftiin waaye. So, I don't know. meesha cidlo waaye maalinka iyo habeenka isku mid maa gaas saa uwada jedin meeshaan waa wada cidlo. Guys, goobta ragga ku arki jiray ama goobta ay fadhiisan jireen waxay ahayd halkan. What? Waa cabsin weeye, laakiin waa sii gala guys. Guys, ragga positionka meeshaan uu ahaa ay saa uwada jeedin qof kala fadhiyo. Positionka meeshaan uu ahaa ayaga ma fadhiyaan, booskay fadhiisan jireen ama meesha ku kulmeen wuxuu ahaa halkan. Waxaa laga yaabaa guys in meelahan meel u dhow ay joogaan, so waa fiirin doonaa.
halkan waa cidlo waa ibir ma asmaan guys meshan haweenki iimaalintii maalinka marka iimaanaayo jawigeeda isku mid ma haweenku waa wada cidlo wax wareegaya ma leh xaggaa ku arkay saddex nin jiifaan balse ma joogan ragga aa meeshan ku bartay arno waxba ma ku dambaabi karo waxba saas iyo saas ma dhihi karo waxaa laga yaabaa inay meeshan ay ka tageen waxaa laga yaabaa caawa inay meel kale aadeen waxaa laga yaabaa inay kareeb doonteen waxaa laga yaabaa wixii lii sheegaya inuu run yahay waxaa laga yaabaa everything ma fahanta yacni saasaa saas iyo saana jirto ama sidaas intkay ma dhihi kare oo go-aan ma qaadan kare waxadna ma sheegi kare laakiin meesha aa ku bartay oo ahayd meeshan saacaddan saacaddaas aa u jeedaan ama meeshaan nalal guduudka iyo buluug ku xiran meeshaasaa ku bartay ay fadhiisan jireen dhowrka beri aa imaadana meeshaanay joogeen yacni waxaa imaaday ku dhawaad shan beri iyo afar beri aa video duubay iyo hal beri aa video soo duubin shan beri shantaas beri aa imaaday yacni inta ma ka weyneyn shanta beri aa inta imaan jiray guys ma ka weyn jirin halkan yacni positionkan booskan yacni shanta beri kasaba eed si taruus a meeshaana ugu imaan jira caawana waqhtigaana imaaday asxaab badanaa idhaahday waxaad tijaabisaa habeen waqhti dambe aad hadday joogaan iyo hadday joogin soo ugu soo waxaa isleeyahay hadday caawa meeshaas ay joogaan soo arag yacni qaabka ay ku jiifaan iyo waxyaalahay la dhiban yihin dad badan ay dhaheen busti iyo usoo qaad waxaa ii qorshaysaneyd inaa bustooyin a usoo gado oo dhaxanta ka celiso balse raggii meesha ma joogaan arano ani waxaa dhaha ma garanayo mafahanteen maxaa halkan ka salaama familkii oo dhahayn yacni raggan waa rag sirdoon ah raggan ma aha rag yacni oo jiran miswax ah waa rag sirdoon ah familkii keliyooda xataa ma asxaabteeda qaar waxay dhahayeen waddamadan horumarsan yacni wax homeless la dhahay hadduu jiraa xataa yacni homeless saas usiibaha ma jiro sirdoon yacni rag badan sirdoon oo magaalada lagu soo deeyay oo derbijiif iska dhigayana jiran marka ma aqaana ani ma ku dambaabi kara by the way xagga qof ajiibsa ujeedin ya ma asma ma waa aqaana ceeda oo aqaan meeshaa ku bartay guys meeshaan yacni waa halkan meesha aa ku arki jiray ragga mana joogaan ma weydiin kare baxar waa isaga weydinaada oo iga shakinayama deeku maxaa dhahda deeku homi wallahi fikirka dee ka dhiibto horta meeshaan labada maalin limaanaya way joogeen horta labada maalin laakiin caawada si sagaal saac oo toban saac kusii dhowdahay haddaysan joogin waxaa umaleynaa nimanka homi awiba ama isbedelenhe kuwaan ama meesha ama iska bedelen qaarkood inay habeenka ay joogaan qaarkoodna maalinka ay joogaan laga yaabaa laakiin ana waxaa kula talin lahaa ra'yi haddaa ka dhiibto waxaata hadda caawada sagaal saac imaaday laakiin inaa haddana imaadid saa u hubisid maalin kadib haddana habeen inaa fiirisa haddana haddee run waxaas kuu soo baxaan dadkiiaa saxan iyo familka adaa saxan hadday soo bixi waayeenna adaa saxan marka ra'yi saas waaye guys meeshaan marow inaa kusii daaho waqhti dambe waaye waa saacad ku dhawaad afartii habeennimo ama toban saac habeennimo soo marow inaa sii soo kiya umaliya ma ah soo marow meeshaan inaa sii joogo guys waa sii tagi doonaa insha allah muuqaalkaa markay daawanayaan qaar ka mid ah asxaabteeda oo iguu soo jaallenj gareeyay inaa meeshaan aad aa raggii ka soo fiiriyay aad iyo aad ay u qoslayan waa oge balse dhib male dhib male dhib male u soo laaban doonaa meeshaan insha allah ayagana waa weydiin doonaa maraa dhihi doonaa habeenkii intay seexatay mar labaad inkastoo ayagay dhaheen habeenka meeshaanaa seexanaa mar labaadaa weydiin doonaa habeenkii intay seexatiinaa dhihi doonaa guys idinkana fikirkiina kasoo dhiibta yacni
إذن كون إن عول بفيرنا فكرة دينه وأي مهم فن ده سكسوغر دهنا أوجا ده كسر دهون بعاني أرون تينك سو بقول كي بقول مو ملينا رجع سرجع عادي بس أو ملينا فكر كاي سودي وفكر كاي وإنه مهم إنك استرجع أي إلهن ماش أنا صح أنا وينك أو إسلا هبينك هدا هبين إتا إيه سنجوي أرنو أي بملا مل أقوله إنه جيفان على جيها لكن واحد أكو دم بابي كرنا مل إن أدي هذا ما سنتين جايس مكالكين أنت سوق جي فكر كين كنيبت عاولامي أنا وجدي لامي أنا إيه حريص أنت عاو فكر كين لامي أنا إيه حريص يا مالك سام عمر كريم فانت فكر كين كسر نيبت جايس إن شاء الله مكالكين أنت سوق جي مكالكان مكالك حيقة سداسيو نبت قليو باي باي.